abbaro saakashan tii subaxnimo ayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland iyo maayalka magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiiley ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen deegaanada duufaanadu ku dhufteen ee ku teedsan waqooyiga iyo galbeedka magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiiley. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland isagoo ka jawaabaya baaqiga dadkii ay waxgaadheen wuxuu gobolka gabiiley ugu soo deeqay gaashi ku filan ilaa 2000 qoys oo loogu talagalay balaayo noqoto gargaar degdeg ah. Kolay dhibkii dhacay dhib weyn buu ahaa, ilaahay maaragtay haka ajar siiyay ciddii dhibkaas ku dhacday. Laakiin haddana xukuumadda iyadoo u damqanaysa shacabkeeda waxay madaxweynuhu amray si degdega loo gaarsiiyo raashin ay kaga baxaan bisha Ramadaan, isla markaana badmuddada hore ay waxbaa ku joogaan raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo maaragtay daqiiq iyo baasta iyo saliid iyo caano iyo timir oo ah raashinka loo baahan yahay Ramadaanta. Soomaaliland oo gargaar degdegaa soo gaarsiisay oo uu nala joogo wasiirka wasaaradda boosa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr. Cabdiweli oo kowkiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland. shantii galabnimo aanu ku soo galnay gobolka Buuse waxaanu halkan ku soo gabagabaynaynaa hawshii saakashantii aanu ka bilownay tuulada Boocda ee raashin qaybinta. hawshaasi oo ahayd gurmadkii degdega ahaa ee madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddu ay ugu talagashay dadkii duufaantu ku dhufatay ee xoolaha iyo muxuu ahaa iyo beeruhuba runtii ay dhibaatadu kasoo gaadhay gobolada gobolka Gabiiley. waxa aanu howlgalkan ku beegsananay 20 tuulo 20 tuulo 2000 oo qoys oo 100 qoys laga siinayay raashin baan runtii qaybinanay. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyay dadka ay ku dhufteen duufaanadani ee ku kala nool deegaanadani. gobolka waxaa la caraan la ku siinayo dadkeeda la ku siiyaabale marka cidda soo gudbato ilaahay dawlad wanaagsan buu siiya oo maamul buu siiya. ilaahay baanu uga gudoomnay dowladdeedana waanu ka gudoomnay muusabiixa cabdi madaxweynaha u yahay marka waanu ka gudoonay dowladda raashinka noo keentay iyo ilaahayba waan ugu mahadnaqnay. deegaanada kale ee la gaarsiiyey deeqahani oo kale ayaa waxaa ka mid ahaa Fadac, Guriga Cad, Dhalaada, Geesdheere, Ceel Xadi, Jiri, Kidiga, Gogoysa, Baqatabaal iyo weliba deegaanka Caada oo waqooyi bari kaga toosan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiiley. waa Cilmi Maxamed Jamac, Fogaan Aragga, Xorta, Star TV, magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiiley.